wacanoo wanaagsan daawada meel walbo waa joogtid kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta caalamka ruushka waa uu gubanayaa madaxweyne valadimir putin waxuu bixiyey amar kama dambeysa muxuu yahay kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray raiisul wasaaraha dowlada qatar iyo ninka ugu sareeya kooxda daalibaan ee dalka afghanistan madaxweyne jo biden iyo madaxweyne rajab tayib erdogan labadooda yaa la hor aqbali doonaa codsiga uu soo jeediyey waxaa kaloo aan eegi doonaa kulankii doonta dhexdeeda ku dhexmaray sirdoonada talyaaniga iyo israaeil maxay badda gunteeda u tageen maxaa sababay doonidii ay ku shirayeen inay qallibanto wararkii ugu dambeeya guud ahaan caalamka iyo arrimo kale ayaan qeybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda soo dhawaaba markale ligr muuqaalkalanawadaag saaxiibadaada aadbaad umahadsan tahay waxaan ku hormaraynaa ruushka waa uu gubanayaa muxuuse yahay amarka kama dambeysta ah ee uu bixiyey madaxweyne valadimir putin sidayn ognahay maalintii shalay in ka badan soddon iyo laba diyaaradood oo daronis ah ayaa lagu weeraray magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka laakiin taa waxaa kasii daran markii maanta ruushka uu ku waaberiistay duqeymo kale oo diyaarada daronis loo adeegsaday oo laga fuliyay ama lagu qaaday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka ukrain waa berigii maanta weerarka waxa uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo crosnoter magaaladan waxay ku taallaa dhanka koonfureed ee dalka ruushka waxa lagu waramayaa in goob shidaalka lagu sifeeyo la weeraray holaca baxayana waxa uu ahaa weerarkii diyaarada drone loo adeegsaday oo ciidamada ukraine ay fuliyeen intaasi kumaaysan ekaanina ciidanka dowlada ukraine waxay sidoo kale weerar ay ka geysteen gobolka lagu magacaabo lohansing halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka daacada u ah dowladda ruushka shan ruux ayaa ku geeriyota weerarka lohansi ka dhacay sagaal iyo toban kaleawa ku dhaawameen weerra wa dhaca iaaa xalay sida malumaadkhel sid ale wararahel waasega in weerarkalka dhacay degan lag magacaab ara wagobolaloi daa ri ajamhuuraa k madaxbanaa seega ruusha hoostaga ayaa gobola atalisa ciidana dlaa raine kuma sugna faahfaahinadii ugu dambeeyaan helen waxay sheegayaan marka dadka lagu duqeeyo magaalada karbati inay ahaayeen kuwo shaqaale ahaa oo ka shaqeynaya dhanka dhismaha waxaana lagu waramayaa in duqeyntaasi loo adeegsaday gantaalada maraykanka uu farsameeyo ee himaris loo yaqaano dhanka iyo magaalada krsnoter <laughs> oo koonfurta dalka ruushka hadii anuu laabano duqa magaaladaas ayaa warbaahinta la hadlay wuxuu xaqiijiyay in goobta shidaalka lagu sifeynaya gantaaladii ku dhacay ay sababeen in xarunta ay gubato dadna ay kudhintaan kuwo kalena a ku dhaawacmaan sidoo kale diyaaradaha rons waxaa la sheegay inay burburyeen waa kuwa ukrain isticmaalayeen dhismayaal dad ay deganaayeen gaadiid tira badan sidoo kalena ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacleh marka la eego magaalada belgrade sidoo kale weerar ayaa ka dhaca maanta magaaladan waa magaalada dhacda xuduuda ruushka ee ukraine ay wadaagaan afar ruux ayaa ku dhaawacantay duqeyn diyaaradaha dagaalka ee dronsk ee ukraine ay fuliyeen waxaana lagu waramayaa in kudhawaad sadex bool oo ruux laga daadgurayo deegaanka sabjhenko lagu magacaabo oo magaalada belgrad hoostaga maadaama duqeyme ay ka dhaceenawama in meelo badan ka guban wararkii ugu dambeeyey hadii aan eegno wargeyska the guardian oo kasoo baxa dalka ingiriiska waxa uu leeyahay shalay waxaa lagu sigtay in la bartilmaameysado guriga uu degan yahay madaxweyne vladimir putin maadaama goobihii la duqeeyay ay ku dhawaayeen guriga madaxweyne putin taa iyadoo laga jawaabaya marka madaxweyne vladimir putin wuxuu qaatay go-aano deg deg a waxaa lagu waramaya inuu amar siiyay ciidanka dowlada cecna ama shiishan madaxweynaha dowladda gorgnia ayaana goordha warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dalkaasi inay heleen amar kama dambaysa oo ciidan tira badan loogu daabulayo deegaanada dhaca doniski kherson iyo sidoo kale zabarogia waxaa kaloo uu sheegay inay haystaan amarka kama dambaysta ah oo ay dagaala ku qaadi karaan rsa maadaama markii hore uu reer krein ku mashquuliy kiyef markiis isaga ayaa lamashquuliyey oo caasimadiisa ayaa shalay sidaan ogeyn diyaarado daroonis ah loogu weeraray marka butin wuxuu ku qasban yahay inuu yihaahdo caasimadeedii ayaa lasoo weeraray go-aano kamadabeyso u qaato magaalooyin badanna dukumdakum uu ka dhigo sida inta badan uu sameeyo madaxweyne vladimir putin madaxweynaha dowlada ruushka vladimir putin dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay waxa uu sheegay maalintii shalay iyagoo ka jawaabaya duqeymihiimoscow إن أي بربريان حرون أي لحيان سردون كدولة دا يوكرين سدو كالوحو الشيقة إن أي دقيان نور حرومود أي لحيان أيضاً كميلتاريقة أه دولة دا يوكرين إن هاس وحي أمو قنا يوكرين إنه كجواب كان عم كييف سدو كالوحي كان عاي قيرسون يا زبروجيا وحا أهد يا مركا لنا عيدا ما داما دقيما يسوي يان يعني إن حروميه تمرت كرونتا دا نيوكلير كا زبروجيا وحيالا dinaca weedo iyadoo sidaasa taha markawargeeska lagu magacaabo wal street journal waxa uu boga hore ku daabacay macluumaadka kusaabsan in reer yurub ay ka fikirayaan in kulan caalami ah la isugu yimaado kulankaas oo looga hadlayo xaalada dalka krain waaalag wamulkaasin ruushka uuka maqnaan doono inta badannawa dhacdainruushka aa laga qeybgelin kulamadaasioo kale maxaaylarima rain ayaa lag hadlaya ruushka isagaa rain dagaal kula jira

dagaalkan soo cusboonaaday io duqeymaha is-tabajooga ee ruushka iyo sidii ay kaga jawaabi lahaayeen ayaa laga fekeraya kulankaas waxaa dabada ka riixaya faranciiska denmark iyo sweden sida xogta aan ku helayno madaxweynaha faraniiska emmanuel macron waa tii marar badan vladimir zelanski ninka ukrain hogaaminaya uu ka dalbaday in hogaamiyaasha caalamka ugu horeeya shiinaha iyo madax kale la shiriyo ama uu la kulansiiyo shiinahana waxaa la doonayaa in dhanka amniga iyo arimo badan uu kala hadlo mas-uuliyiinta dowladda ruushka iyo sidii dagaalka loo soo gebagabayn lahaa dhinaca kale gashambourta nat waxay isku raaceen in toddoba boqol oo askar oo ciidan oo dheeraada ee loo diro dalka kosovo serbia iyo osovo xiisad ayaa udhaxeysa e, taasina waxaa lagu waramaya inuu ku dhawaaqay xogayaha gudiga gaashambuurta nato jens stoltenburg waaanauseega ina qasab tahay in osovo iyo serbia xiisada kadhex jirta walaga qabto ciidamadagashambuurta natna ugu yaraan ay nabadgelyo kusoo celiyaan osoolama sheegin macluumaade kale laakiin waxaa lagu waramayaa xiisadii ugu dambeysay ina sababtay dhaawaca ilaa iyo sodon kamid ciidamada e, ammaanka iyo e, dadka da rayidka jenes stoltenburgna waxa uu sheegay cosovo iyo waxa ka soconaya inay qasab tahay in lasoo gabagabeyo osovo inta badan reer galbeedka aya taageera ay ka heshaa serbiyaankana waxay ku kaaban yihiin ruushka arrimahaas ayaa ugu waaweyn arrimaha ruushka iyo ukrain iyo waxyaabaha ku saabsan daqiiqad walba waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doona insha alla macluumaadkaas anu halkaa kaga gudubno markaan waxaan eegeynaa macluumaadka kusaabsan sirdoonka talyaaniga iyo israaeil waxaa lagu waramayaa in ay kulan ay yadon, man, kas, ku yeesheen badda gunteeda kulanka wuxuu ka dhexdhecaya doon laakiin doontii way qallibantay dad ayaa dhintay kuwana way dhaawacmeen sidee wax u dheceen macluumaadkaas ayaan qeybtan ku eegeynaa wargeeska lagu magacaabo maarif oo kasoo baxa ee gudaha israael waxa uu baahiyay macluumaad ku saabsan in dooni ay saarnaayeen xubno sirdoono ah oo talyaaniga iyo israaeil matalayay

waxaa lagu waramaya marka in doontii ay wajahday in cimiladii badda isbedelaan ninka darawalka ka ahaa doonidan waxaa lagu waramaya inuu ka dhega adeegay inuu maqlo macluumaadkii lala wadaagay oo ahaa doonta ugu yaraan inay halis a ku jirto ugu yaraanna maadaama hawadii isbedelay hirarkii ay kaceen ama moujadihii badda gabi aham isbedel ku yimid la doonayay inuu soo dhaqaajiyo

دونتنا جود هان وحاسارنا شن يلا باتن روح ومقابرات كا تليانيكا يسرائيل السوجيري وحكلو معلومات إيه دونت ادي او يريد لو جلي لك اني إيه قاد ويران شن يطمر روح ودل حي سيالا لكن ايغا تردي اي كبديين موجودي بدنا اسبدل وين اياكو يميد inkastoo la sheegay inay ugu yaraan bl kilomtr a gunta ugaleen bada xubnahan hadana waxaa lagu waramaya in kulankoodii xiligii gabagabada uu ku dhawaa ay waxwalba isbedeleen lanasoo badbaadiy xubnihii kale eesirdoonka talyaaniga iyo ral katirsamaclumaadk waaa kalo warges intaas ku darayaa in qaar kamid ah edadka dhaawacyada ay soo gaareenoo isral udhashay in diyaarad la saaray dulbana loo qaaday magaalada talaaviv oo ah caasimada yahuudda ma jiran macluumaadyo kale oo dheeraada oo arintan laga helay laakiin waa markii ugu horreysay oo dhacdadan lasoo baahiyo ama la ogaado tan iyo sanadkan maadaama sirdoonka talyaaniga iyo israaiil la sheegay marar badan in sidaani oo kale ay kulama u yeelanayaen waxyaabaha kasoo kordha mar walba macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa aadbaad umahadsantahay lisr muuqaalka warbixintaas aynu halkan kaga gudubno markaan waxaan eegnaa maclumaadka kuaaan dhinac kale markaan eegno raisl wasaaraha dowlada qatar ayaa waxa uu kulan qarsoodi ah ula yeeshay hogaamiyaha sare ee kooxda dibaan kulankan wuxuu ahaa mid qarsoodi ah oo bishaani dhacay waxaana lagu waramayaa inay kaga wada hadlayeen xalinta xiisada siyaasadeed ee daiban iyo beesha camudheys amaseegin waxyaab ramookulakoodaa kasoo saareen laakiin waxaa la sheegay kulanka inuka dhacay meel kami daka ant abkbi kgudjin maalmod khor ayl kuin kadhacay magalada dhad dhanka koofureed daka aanita oo lagu magacaabo andahr waaaudheey raware maamed bin abdiraman altani iyo haybatulahi aqunzada oo ah ninka ugu sareya kooxda daliban وحنا لغو الرمية إن كلن كود سيدو كلا وغيران دون يين إن قيب يكون نقضان اي وكيلو اي دلال كلا وشيشية لكن ما إيسان دعين وانا مركي اغو ريسو وكلا دورار كالرويترس اي حوقتان سيقار اهاند اي محمد بن عبد الرحمن الثاني وزير كي ارما دي بد قدر ايو لكن هادا ريز الوزارة ايا لغا ديگاي لمشي اغن وحياباه كولان كودا كسو بحي قدر وحا لو اركا دولت سيوين اغو دو داليبان اي لكن وانا اركي دونا وحياباه كسو كورنا. jo biden iyo madaxweyne rajab tayib erdogan labadooda yaa codsigooda la hor aqbali doonaa mid walba codsi ayuu soo jeediyey tanii markii madaxweyne rajab tayib erdogan dib loo doortay madaxweyne jo biden telefoonka ayuu kula soo hadlay madaxweyne erdogan saacado badan ayay wada hadlayeen wada hadalkooda waxay diirada ku saareen marka hore in loo hambeliyeeye erdogan iyo waxay diirada ku saareen sidii ay labadooda u wada shaqeyn lahaayeen macluumaadkeeni iyo xogaheeni hore waxaan ku eegnay in reer galbeedka qasab ay tahay in erdogan ay la shaqeystaan shanta sane ee soo socota maadaama ninkan mudo shan sano ah uu joogi doono madaxtinimada dalka turkiga laakiin madaxda reer galbeedka inka yar ay joogi doonaan oo biden dhawaan doorasho ayuu geli doonaa franiiska sidoo kale jermalka dhawaan ay doorasoakasoo baeeninkasto marwalba ay ka horeyndoonaan hanta san ee madaxweyne erdogan

inlaga in dowladda sweden ay maxkamadayso xubno la sheegay inay calanka kooxda kurdiyinta ama pkk ay ku hor qaateen ama ay ku hor sureen baarlamaanka dalka sweden xaruntiisa marka waxaa laga dalbaday kuwaas inay maxkamad soo taagaan dowlada wedenna kadib loo ogolaan doono hadii shuruudaha turkiga ay fuliso ihambuurta na a kamid noqoto wayaaalaga doona waxaa kalkami ina soo dhiibto xubno badan oo turkigaargagixiso aoonsan yaha in dala ugu yaraan laga masaaury xubnaha kkaaa e nooiyi almarka erdogan waxa uu ka dalbaday madaxweyne jo bide sida ugu dhaqsyaa badan in loo ogolaado in laga ibiyo diyaaradha dagaalka maadaama marar badan ay doonayeen diyaaradahan turkiga waxaa lagu waramayaaa in lacagti diyaaradhan uu ku iibsan laa mar hore uu dhiibay laakiin dhowr jeer laga horyimid in diyaaradahan laga iibiyo wararka kale aan helan waxay sheegayaan madaxweyne rajeb tayib erdogan inuu ka dalbaday maraykanka inuu joojiyo taageerada uu siinayo kooxda y p g loo yaqaano ee kusugan gudaha dalka suuria maraykanka kooxdaas tababaro kala duwan ayuu siiya hub ayuu ku taageeraa isaga oo inta badan yiraahda waxay la dagaalamayaan kooxda daacish ee kusugan gudaha dalka suuria dhinaca kale in baarlamaanka dalka turkiga iyo xubnaha da boqol ka kooban iyo sida loo kale helay ayaa la shaaciyey gudiga doorashada ee dalka turkiga ayaa ku dhawaaqay in xisbiga a kp uu helay laba boqol dan iyo sideed xildhibaan marka la eego baarlamaanka dalka turkiga سيدوك الحزب قد والدنيين ودنيين على لشيقينو <applause> هلا كنتون حلبان حزب قا اللي يراه بارتي هلا شن حلبان أما شن كرسي حزب اللي يراه جرين لفتي هلا اللحدا يكو كرسي حزب اللي يراه شق شقالها تركيا أفر كرسي حزب اللي ديمقراطية شعب قا هلا بقول كرسي حزب اللي أي بارتي حزب يسدح كرسي sidaas ayaa waxaa la sheegay inaukala qaybsaa udatugwqyiga kra waxaa lagu waramaya dayax gameed mltr had direin soo dacay ku dhacay dhanka bada dayagameedk mid lg tagalatrga cilad farsamo agd ayaana lagu waramaya inuudayaxgameedkaas oo dhasidabwawarr madanaha dowlada suudan cabdifataax alburhan waxa uu ku hanjabay askariga ugu dambeeya inta uu nool yahay inay la dagaalami doonaan ciidanka dacmu sariic ee ka dagaalamaya gudaha dalka suudan wararkaas ayaa waqtixaadirkan ugu waaweyn guud ahaan caalamka anigoo maracadde ayaa ku waramayay falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo